xiriirka kubada cagta dalka Spain ayaa ku dhawaaqay xeer cusub oo la fahansan yahay inuu caawin doono labada kooxood ee finalka Supercopa Spain. Dhawaan ayaa ahayd markii xiriirka kubada cagta dalka Ingiriiska ay hirgeliyeen tartamada maxalliga dalkooda in laga isticmaalo xeer u sahlaya kooxaha iyagu u cararaya wareegyada bugbaxda si loo ogolaado beddel afraad marka uu kulankaasi isagu wax weyn ka tari doona. Xeerkan ayaa labada kooxood waxa uu ka saacidayaa in beddel afraad ay ka helaan kulanka lagu soo afjarayo waqtiga 90 daqiiqo amaba extra time hadii ay dhacdo in kulanku barbara uu noqdo. Xeerkan waxa uu fikraddiisu ka yimid guddiga caalamiga ee kubadda cagta kuwaas oo wax badan ka fakaray isla markaana sheegay in loo baahan yahay in beddel dheeraad loo sameeyo maadaama ay tahay ciyaartan ciyaar masiiri ah ama lagu go'aaminayo mustaqbalka koobkan. Xiriirka kaliya go'aan kama gaarin xeerkan cusub waxay sidoo kale la tashadeen guddiga farsamada iyo garsoorka sidoo kale labada kooxood ee Barcelona iyo waliba Sevilla oo dhammaantood soo dhaweeyay.